السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضي الملك استدنك داوني سان سند ونك سن كنا سر لو هذا ورك تلفيشك عالمي جي ستار تي في ودين كي من يحرون تي ستار تي في مجرد عير جابو وركنا هدي ربي ما وحودي أنا يعني ودين لسه السياني وعبد الرحمن أحمد السرع قد بدأ وركنا نكو عالم كي دل كان ودي كدي يارني وجود دور كرونا وحكم دا tiviga star ayaa warbixin ka diyaariyay dabaaldegyada ugu waaweynaa ee ka dhaca dunida sanadka 2020ka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka xumaatay war qoraal oo ka soo baxay bisha cas iyo laanqeerta cas kaas oo ku aadan qarxi agas control ee magaalada Muqdisho maxaa laga xasuustaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhaca gobolka Awdal sanadina soo dhaaftay ee 2019ka warbixin ayaan idinka diyaarinay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inuu dib u bilaabayo tijaabinta gantaalada ridada dheer ee waddankiisa lagu farsameeyo dibad baxayaasha waddanka Ciraaq ayaa isku dayaya inay gudaha u galaan safaaradda waddanka Mareykanka ee ku taala dalka Ciraaq dawdiyal ku asi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu door karoon aan tan iyo imi kale intaana gelin qodobadaas iyo qodobada kale oo faafsan aan ka horaysiiyo qadar yar oo xayaysiisa.